أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سمعلي سودو هذا قام أفرق سودو هذا وأول شيء إذا عبد الله فرماش أو إذا لا قام أفرق سودو هذا. Yeah.
ugaarsiin ayaa waxa koobka Soomaali muhiim oo ah ayaan idin la qeybsanaya share gareeyo walaalayaal share gareeyo Soomaaliye Soomaaliye inta uu dad ku tirtaan ee garatay dalba oo yaa kule dalkeenni ceelku ka dhacay dalkeenni waa lala wareegay dalkeenni waa lala shiray dalkeenni waxay ahayd dowladaha galbeedka iyo Mareykanka noo qayilay Soomaaliya soo dhawaada arrima degdega idinla qeybsanaya soo dhawaada dalka Soomaaliya dan u ah shacabka Soomaaliya dan u ah qarankeenna dan u ah dalka Soomaaliya Soomaali baa iska leh waxaan ka hadlayaa dalkeenna iyo qarankeenna Soomaaliyeed iska dhig qabiil halkaas iska dhig reer fulan halkaas iska dhig halkaas heblaay iyo hebel halkaas iska dhig waxaan ka hadlayaa waxyaalaha danteenna iyo qarankeenna iyo dalkeenna danno ah ee 30 sano dalkeenni burburkeenni lagu hayay ayaan idin faa'iideynayaa may garteen dhegaysta marka dalka wuu naga wada dhexeeyaa danta dalka Soomaaliyeed wuu naga wada dhexeeyaa naysan maarin haddaa qurba joogno Soomaali waa Soomaali dalkaad joogto Soomaali baa ku joogtaa qabiil kuma joogtid taa ogaada marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeey ayaan dhaweed waxaan soo dhigay joornaalkaanan soo dhigay joornaalka baan soo dhigay qofkii Ingiriis yaqaano ha akhristo waan market gareeyay waan calaamadeeyay dalkeenna 30 sano dhibaatadana haysatay oo la kicilaanahay oo maxay ahay terrenti seekers noo afduubteen in loo dhiibay hadduu noqdo Maxamed Horjooge hadduu noqdo dowladaha Afrikaanka hadduu noqdo Djibouti hadduu noqdo Kenya hadduu noqdo Ethiopia soo dhawaada kulli waa renti secrets waay maxaa qoray nin baa qoray may garatay magaciisa layahda Alex Stewell magaciisa layahda Alex Stewell waa idin soo qoray Soomaalina waa idinkugu soo qoray anigoo Soomaali idinkugu faahfaahinahaya danta dalkeenna wuxuu yiri ninkan uu u qoray waa idiin soo qoray wuxuu yiri waxaa qoray Alakis Rewal Alakis Dewal ayaa qoray macluumaada uu ka qorayna waxa weeye xiriirka Soomaaliya waxa uu muhiim ah dadka uu muhiimsan xiriirka Soomaaliya muhiimka uu maxay ahayteen laga leeyahay dalka Soomaaliya dowladaha galbeedka iyo Mareykanka wuxuu yiri ragga xukuumadda federaalka ku jira ama dowlad goboleedka ha noqdo ama kal leeyahay federaalka horjooge maxamed farmaajo ama ha noqdaa nimankan tuugada ay mooryaanta xamar isku haysata ee kriminaalka ay dalka burburkoodii qayb ka qaadatay kulligood iyo dowladaha Afrikaanka dariskeena
wuxuu isku yiri magacooda waxaa la yidhaahdaa buu yiri Rentisikris minis waa dad la kiraystay oo loo soo giraystay dalka Soomaaliya baaba eeda inay madaxa kor u qaadin Soomaaliya inaysan Soomaaliya ku soo noqon waa dad la kiraystay ay ka kiraysteen dowladaha galbeedka iyo Maraykanka dhegaysa Soomaaliya waa kiraysan yihiin waa rag kiraysan oo loogu talagalay in xoogaa Shilimaana la siiyo in maxay ahayteen kursigani loo soo fariisiyo in dalka wax kasta laga samaysto in dalka la boobo in xuquuqda insaanka meel looga dhaco in nala xasuuqo in beena lagu shabadeeyo in la yiraahdo waa argagixiye ee maalin kasta magaalada Muqdisho shacabka magaalada Muqdisho dhiiggooda qubanahaya ee maalin kasta geeda lagu laynhaya shacabka Kenya loogu soo adeegsaday ee UN-ka noogu qayileen kulligood waxaa la isku yiraahdaa Rentisikris ninkan wuu qoray maxay ahayteen sanadka wuxuu qoray 2012 ayuu qoray buukan uu ku qoray kow wuxuu yiri dowladda Maraykanka dowladaha Maraykanka iyo Yurubiyaanka si ay ugu fuliyaan buu yiri danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya reer galbeedka iyo Maraykanka laba wuxuu yiri waddanka Soomaaliya waxaa ka howgalow yiri ciidamo nabad ilaalin oo afrikaan ah buu yiri ciidamo nabad ilaalin ah ee amison la yiraahdo ee afrikaan ah ayaa ka howlgalow yiri dalka Soomaaliya oo loo soo qorsheeyay UN-ka dhegaysa Soomaaliya gudbiya arrin important baan idiin sheegahayaa dalkeenna wuxuu la degi laayahay dalkeenna waxaa tuugada loogu dhiibay dalkeenna wuxuu horjooga u yahay maxamed farmaajo gruubka maxamed farmaajo horjoogaha ugu yahay ilaa iyo dowladaha dariskeenna iyo afrikaankana loo keenay amisoonkana loogu keenay ee loogu magac daray Rentisikris waa rag la kiraystay oo naloo kiraystay dalka Soomaaliya si lagu boobo dhegaysa Soomaaliya saddexaad wuxuu yiri waddanka Soomaaliya waxaa ka howlgalow yiri ciidamo nabad ilaalin oo afrikaan ah buu yiri dowladda reer galbeedka ayaa ka hor istaagan buu yiri in UN-ka ay ciidamada nabad ilaalinta si aanan loola xisaabtamin buu yiri UN-ka ayaa ka hor istaagan baa la yiri si aanan loola xisaabtamin si aan loola xisaabtamin ciidamada nabad ilaalinta si aanan loola xisaabtamin ayaa UN-ka keentay waa caqli oo markaas la rabo in annaga islaifsiloon naloola dhaqmo oo annaga sheekadaana lagu soo fuliyay amisoonka ee afrikaanka waa sheeke la rabo in lagu socsiiyo dalka afrikaanka oo dhan ee sidaa probleemka uga dhaco oo dagaalada ka dhacaan in lagu socsiiyo sharcigii ugu horeeya in lagu dejiyay weeye in ciidamo afrikaan loo keeno may karte oo la yiraahdo EU loola baxo oo afrikaanna loo keeno oo aana xaquuqdooda iyo xaqooda aana shaqo ku lahayd ay ku tuntaan say rabaan ugu tuntaan lagu fiirsado waa UN-ka waa sharci cusub oo nalagu annaga maxay ahayteen nalagu howlgeliyey oo annaga nalagu bilaabay oo afrikaankii ugu horreeyay aan nahay weeye sharcigan sharciga amison UK AU ee afrikaanka ee naloogu keenay ee UN-ka ay noogu qayileen dowladaha galbeedka iyo Maraykanka rubaa idiin sheegaya Soomaaliya wixii dalta noogu jirta waa inaad qofka walaalka waxyaalaha uu soo xansado waxyaalaha uu laabreeri ka soo qaato waxyaalaha uu guda galo uu idinka maxay ahaytan idinku caawinahayo oo idinka maxay ahaytan wax idinku kordhinahayo dhegihiinaha idinka duxo dalka wuu naga dhexeeyaa dadka shacabka wuu naga dhexeeyaa khayraadka dalka wuu naga wada dhexeeyaa Soomaali baynu wada nahay isku diin baynu nahay isku dhaqan baynu nahay isku hal af baynu nahay tuugada noo soo heshiisay dowladaha galbeedka iyo Maraykankana waa inaad ilgaara ku fiirinaa si fiican ii dhegaysta inay cadowga Soomaaliya yihiin inay gumeysi siloo noo keeneen
inay maxay ahayteen rabaan afduub doqon magarata ah inay noogu gumeeyaan dad dhiigyacaba oo askar maxayteen dib jire ah oo afrikaana in loogu keeno ayagoo u n sheeganahaya dhegayste soomaaliyeed, ayagoo baawarka u n-ka na lagu dhibaateenhayo. ay ciidamada badda ilaali ciidamada nabad ilaalin si aanan loola xisaabtamin waxa ay ka samaynayaan Soomaaliya, ciidamada Amison iyo dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka, gaar ahaaneed xadgudubka dadka Soomaaliyeed lagu hayo iyo boobka hantida qaranka, sidoo kale madaxda Afrikaanka African leaders waxay diyaar u yihiin in la ijaarto renti sikaris. Waxaa loola baxay renti sikaris. Diyaar bay u yihiin leaderska Afrikaanka in loo soo kiraysto dalka Soomaaliya. Diyaar bay u yihiin. Waxay rabaan ka sameeyaan UN-ka waxaa mamnuuc UN-ka waxaa mamnuucday in dowladda dariska ah ay ka qayb qaataan ciidamada nabad ilaalinta. UN-ka waxaa mamnuuc ka ah sharcigood u degsan in dowladaha dariska ah ay ka qayb qaataan nabad ilaalinta dalka Soomaaliya ama dal kasta oo waddan kasta dhibaato ka dhacda. Waa mamnuuc sharciga u degsan UN-ka. Dhegaysta. Ciidamada nabad ilaalinta waxaa lagu magacaabaa baa layidhi peacekeeping. Waxaa lagu magacaabaa peacekeeping. Waa nabad ilaaliyaal dalkaa dhibaatada ka dhacday, sida dalka Soomaaliya oo kaleeto dalal badan oo dhibaato ka dhacday oo saa isku laayay oo dowladoodii burburiyey oo isxasuuqay. UN-ka markasta waxay u taagan tahay nabad ilaalin. Dhegaysta. Arrintaas waxaa xadgudub lagu sameeyey dalka Soomaaliya. Arrinta xadgudub waxaa lagu sameeyey Soomaaliya. Waa kow dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee lagu sameeyey weeye, ee la rabay in Afrika lagu socodsiiyo, laguna bilaabay, laguna tijaabiyey Soomaaliya, dalka Soomaaliya. Arrintaan. Okay. Moryaanta Muqdisho fadhida Amison iyo reer galbeedka iyo Maraykanka in si wada jir u macaashaan maamulka ganacsiga siyaasadda. Maamulka siyaasiga ganacsiga Mooryaanta Soomaaliya fadhida iyo dowladaha Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah in si wada jira ay ganacsiga u wada isticmaalaan, u wada macaashaan, lagu wada noolaado, shacabkii Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo ayaa go-aan lagu gaaray. Waxayna ka mid yihiin Mooryaanta xamar magaca loola baxay waxa weeye renti sikris. Waa shaqaale lasoo kiraystay inay wada cunaan wax shacabkii masaakiimiintana lagu xasuuqa lagu dhibaateeyo. Afar. Wakaasa macaashaan maamulka ganacsi. Okay. Political business management ayaa layidhaahda. Political business management baa layidhaahda English ahaan waxaa lagu magacaabaa political business management. Dhegaysu. Mid shanaad. Waddanka Maraykanka wuxuu ku sii sarreynayaa nidaamka dimuqraatiga. Waxaa qoray joornaalkan nin la yiraahdo The Guardian. Joornaalka magaciisa la yiraahdo The Guardian. Sidee suurtagal ku noqonaysaa waddanka ay
nabaad guurinahayso wadanka ay ka nabaad guurinayso demoqraati ha demoqraatidida iyo soomaaliya uu ha gacanta ka siiyo ha gacan ka siiyo in maamulka dimuqraatiga ah la hirgeliyo say u noqon kartaa ma noqon karto waa khiyaano markee wuxuu rabaa maraykan dimuqraati inuu asaga isku maamulo dowlad dimuqraati isku maamusho inuu noqdo ma garatay dalka soomaaliya suu oran karaa dal dimuqraati isku maamulahaya wey ma noqon karto waa khiyaamo la khiyaamahayo shicabka soomaaliyeed waa khiyaamo la khiyaamahayo dalka soomaaliya dadka ku nool kow taasi waa ninkaa soo qoray hadalkaas kow kow waa ninka soo qoray hadalkaas okay maxaa sababta keentay dalka soomaaliya soomaaliya ay sababta keentay dalka soomaaliya dalal badan ayaa waxaa ku dhacay dhibaato dalal badan ayaa ku dhacay civil work dalal badan ayaa waxaa ku dhacay dagaalo dalal badan baa burbur badan ku dhacay UN-ka arrinta markay soo dhex gasho waa in ay UN-ka arrinta ay soo dhex dirtaa waa inay u dirtaa ciidamo nabadeen u sameeya ciidamo nabadeen ah oo isku dhaf ah oo adduunkoo dhan ka socda si dalkaa loo nabadeeyo ma gartay weligeed kama dhicin UN oo soo xulatay ciidamo calooshooda u shaqaystayaala oo afrikaana oo dalalka dariskooda ah ama wax dhex yaalaan loo soo xulay oo loo soo diray oo xasuuq lagu fiirsaday oo burbur lagu fiirsaday oo baaba lagu fiirsaday oo kufsi lagu fiirsaday oo dil lagu fiirsaday oo maalin kasta dhiiggooda qubanaysa weligeed kama dhicin sharcigana lagu fuliyey maanta noo taalla waa sharciga ay afrika oo dhan rabaan inay marsiiyaan ay qorteen dowladaha galbeedka iyo maraykanka uu qortay weeye maaha UN-ka laba waddan keliya ayaa diidan markay dhahaan maxaa dhacay arrintan loo samaynahayaana waa ruushiya iyo china fitu saaraya maraykanka fitu saaraya dowladaha galbeedka because waxay rabaan arrintan inaga nagu socodsiinahayaan nimankan sikariska renti sikariska ee afrikaanka iyo nimankan horjoogayaasha maxamed farmaajo hogaaminahayo waxay rabaan inay nagu haystaan si ayay annaga ay u boobaan hantideenna xaqeenna ee dadka noolaayaan isku keen baabi'iyaan soomaali inay isan madaxa kor u soo qaadin sharcigii maadaama annagii aan noqonay tuugadii mooryaanta ahay dalka burburisay ay noqotay calooshooda u shaqaystayaal ah ayaa waxaa laga dhigay rag lasoo kiraystay oy soo kiraysteen dowladaha galbeedka iyo maraykanka ee magacooda loola baxay renti sikris iyo dowladaha afrikaanka ah uu ka mid yahay jabuuti uu ka mid yahay etoobiya ay ka mid tahay kenya dowladaha annaga afrikaanka naloo keenay maaha wax nagu ekaanaya annaga waa wax dowladaha afrikaanka lagu socodsiinayo sheekadaana waa sheeko cusub oo casriyeysan oo maskixiyan usoo casriyeeyeen maraykanka iyo dowladaha yurubiyaanka ah ee galbeedka ah minis galbeed waxa waaye yurubiyaanka waa dhegaysta soomaaliyeed because inaysan wax hal gaarin in soomaaliya aysan nabad ku soo dabaalin in soomaaliya ay maamul samaysanin in soomaaliya wax kasta laga samaysto in soomaaliya khayraadkeedii iyo baddeedii iyo batroolkeedii baasiinkeedii iyo macdanteedii la boobo taas weeye marka arrintaas arrinta ka socoto dalka soomaaliya arrinta confuse aan la noqday oo arrintan aan u baarayna waxa weeye sababta loo keenay afrika UN-ka waa baaray sababta UN-ka afrikaan socon keliya u keentay dalka soomaaliya waa baaray
sababta maxay ahaayteen mooryaantii dalka burburisay ee dalka abaabi'isay ee shacabka soo qaxisay ee gabdhaha kufsatay ee hantidii boobtay ay weli noogu daba wadaan dowladaha galbeedka iyo maraykanka ay maalinba nin kursiga noogu soo saarayaan. Waa inaan ogaadaa, waa inaan investigation galaa, waa inaan ogaadaa sarta meeshay ka qurunsan tahay. Sababta aawadeed ayaan u baarahaya baaritaankiina waa ku soo guulaystay. Marka aniga idinla qaysanahaya maxay ahaayeen nimanka youtube-ka raadinhaya, nimanka maxay ahaayeen wararka beenta shacabka u sheegahaya, nimanka maxay ahaayeen naloo soo kiraystay miidiyaha soo gala, nimanka joornaalada soo qorta, waa nimanka lasoo kiraystay ee magacooda leeda remti secrets, la diidan yahay inay runta soomaali u sheegaan, oo la diidan yahay meeshay arrinta ka qurunsan tahay inay sheegaan. Oo weli aan arkahaya niman barfasoorro isku sheegahaya ee qabyaalad iyo waxaana macno lahayn ku dulmeeraysan haya. Suga ceebta soo socotaan idiin soo wadaayay, suga ceebta kaloo soo socoto. Sababta marka ciidamada naloogu keenay afrikaanka soocan ee dowladaha dariska ahna loogu keenay ayaan marka idiinta fafgalhayaa. Marka maxaa ciidamada maxay ahayteen nabad ilaalinta keliya looga dhigay afrikaan afrika oo keliya maxaa looga dhigay UN Africa keliya weligeed kama dhicin wadamo dhibaato ka dhacday. UN-ka umay dirin Africa keliya ama dowladaha dariskeeda weligeed uma dirin. Waa sharci u yaalla UN-ka. Sharcigan waa sharci annaga ugu horeyno, waana sharci lagu socodsiinhayo dowladaha afrikaanka oo sideen oo kale dhibaatada noogu dhacday raba in lagu sameeyo. Maxaa ciidamadaha ilaalinta ee afrikaanka ah ee loo yaqaano AMISOM soomaaliya loo keenay? Waa su-aal soomaali u taalla dib isugu noqda. Inta wadaniyiinta ah, inta soomaali u danqata, inta dalka soomaali u danqata ee weli ku dambaysa wadaninimada. Waa su-aal. Kow, waxaa loo keenay in laga hortago, in laga hortago firiya, waxaa loo keenay in laga hortago oo aanan la keenin Soomaaliya ciidamo nabad ilaalin ah ee ka socda UN-ka. Waxaa laga hortagay in Soomaaliya ciidamo nabad ilaalin ah loo keenin ee ka socda UN-ka. Arrinta waxaa ka dambeeya dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Labo, sharciga u dhigan UN-ka waa kan mamnuuc in ciidamo ka socda dowladaha dariska ah in ay ka mid noqdaan. Waa mamnuuc dowladaha dariska ah in UN-ka ciidamada loo dirhayo ee nabad ilaalinta. Waa mamnuuc sharciga UN-ka u taagan ama loo qoray ama buugtooda laabrariga yaalla ama maxkamadaha yaalla ee adduunka. Waa ka mamnuuc in dowladaha dariskooda ama wax dhex yaalaan ama dhibaato dhex taallo in loo diro oo loogu diro in nabad ay u ilaaliyaan ama nabadda Soomaaliya sugaan. Waa mamnuuc. Marka sharciga u dhigan UN-ka waa ka mamnuuc in ciidamo ka socda dowladaha dariska in ay ka mid noqdaan. Waa mamnuuc inay ka mid noqdaan dowladaha dariska ciidamada loo keenaya nabad ilaalinta dalka Soomaali. Waa mamnuuc. Waa sharciga UN-ka. Waa sharciga UN-ka. Ciidamada nabad ilaalinta loo soo diray Soomaaliya sida Kenya, Ethiopia iyo Djibouti waa mamnuuc. Waa ka mamnuuc sharciga UN-ka. Micnihiisa waa dabaqada ugu sareysa ee sharci dejinta ee maxay adduunka
ee bermanentiga ah ee adduunka u qoran tahay waxa weeye waddan kasta dhibaato ku dhacda dowladaha dariskiisa in ciidan looga dhigo waa manuuc. Sida Jabuuti, Ethiopia, Kenya, in aan lagula xisaabtamin Amison iyo reer galbeedka xadgudubka ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waa inaana lagula xisaabtamin weeye xadgudubka ay ka sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya, shacabka iyo boobka iyo kufsiga ay nagu sameynahayaan dowladaha Afrikaanka ee renti sikriska ee Amisonka ay noo soo direen ciidamada ay nabad ilaalinta noogu keeneen. Galbeedka waa gartay inaan lagula xisaabtamin sax xadgudubka ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya iyo boobka qorshaysan ee lagu hayo hantida qaranka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dacwad ku furaan dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, maya dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga, waa inay dacwad ku furaan shacabka Soomaaliyeed dowladda Ingiriiska iyo dowladda Italia, because waxa weeye colony ayagaana soo haystay 1910-kii ayagaana burburiyey, ayagaa hantideeni dhacay, ayagaa warshadaheeni fuqsaday, ayagaa shacabkeena xasuuqay. Xaq waxaad ku leedihiin shacabka Soomaaliya inay ku suudgarayaan kuna dacweeyaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga, markii ayagaa colony noo ahaa, koonfurtana Talyaani baa haystay, waqooyigana Ingiriis baa haystay. Taas baad xaq ku leedihiin, xaqiina waxaad ku leedihiin ha uga leexanina. Markay dhibaatada maanta socoto, xaqiinii baad duusiiseen, ood ku dacweyn weydeen, ood maxkamad ku saari weydeen, ood ku suud gareen weydeen, sababta aawadeed wey waxa ilaahay hadda dhibaatadiina dhiiggiina u daadanhayaa, ood u noqoteen cawaan. Anaa idin sheegahay, weydiistaan magdhow, waa inaa weydiisataan magdhow, xasuuqii boobkii hantidii 1910-kii ay noo geysteen dalka Ingiriiska iyo Talyaaniga waa in maxkamad lagu saaraa, waa in maxkamadda Heeg dacwad ku furnaa, waa inaa magdhowdeenni ayna siiyaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga. Shacabka Soomaaliyeed xaq bay ku leeyihiin inay maxkamad ku saaraan ay magdhowdooda weydiistaan. Ee la xiriira xadgudubyadii xasuuqii iyo boobkii hantidii qaranka ee ay ka geysteen muddadii ay Soomaaliya gumaysiga ku hayeen, ay geysteen waqtigii ay dalka Soomaaliya gumaysanahayeen oo gumaysiga lagu hayeen, waa in maxkamad lagu geeyaa magdhowdii ay u geysteen shacabkii xasuuqii iyo boobkii ay ku sameeyeen dalka Ingiriiska iyo Talyaanigaba, waa in maxkamad ku saartaan. Because waxay noo ahaayeen colonia patrioti, ayaga ayaana gumaysan jiray koonfurtana waxaa gumaysan jiray Talyaani, waqooyigana waxaa gumaysan jiray Ingiriis. Taas ogaada magdhowdiina waa inaa raasataan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Ingiriiska waxay magdhow boqolaal milyan firiya, dowladda Ingiriiska waxay boqolaal milyan oo dollar siisay dalka Kenya oy xasuuq ku suubisay, ay dhibaato badan u geysatay, oy maxkamadda kula istaageen inay xuquuqdoodii raadsadaan, magdhowdoodii raadsadaan. Waxay siiyeen boqolaal milyan ayay siiyeen dowladda Kenya. Waa Ingiriiska u geystay Kenya dhibaatadaas, maxkamaddii magdhowdoodii ay raadsadeen boqolaal milyan baa la siiyey, Labo, Talyaaniga wuxuu magdhow ah dhowr bilyan oo dollar siiyey Liibiya. Talyaaniga wuxuu siiyey boqolaal bilyan oo dollar
ayuu siiyey dalka liibiya waxaa suuqii dhibaatada u geystay magdhowdoodii markay dacweeyeen maxkamad la istaageen dhibaatadaay u geysteen dowladda jarmalka waxay magdhow ah magdhow ah dhowr bilyan siisay nabiibiya waa dowladda jarmalka oo dhibaato u geysatay dalka nabiibiya markii maxkamadda la geeyey ay xaqoodii raadsadeenna waxaa laga siiyey dhowr bilyan ayay siisay dalka nabiibiya magdhowdoodii way dacwoodeen maxkamadda heeg bay la tageen xasuuqi bay geeyeen dhibaatadii u geystay geeyeen dacway ku fureen wax xaqiiqa waay taariikhda soomaaliya buugteeda way qoran tahay ingiriiska iyo talyaaniga say noo soo xasuuqeen maxaa u diiday shacabka soomaaliyeed maxaa u diiday shacabka soomaaliyeed inay magdhowdoodi raadsadaan maxaa u diiday waay maxaa u diiday shacabka soomaaliyeed inay xuquuqdooda u istaagaan waay waay xuquuqdooda ugu istaagi waayeen waayo waa aamusan yihiin waay ay maxay ahayteen magdhowdooda u raadsan waayeen waay dhibaatadii loo geystay uga hadli waayeen oo maxkamad ugu tegi waayeen waay magdhowdooda u raadsanay ma ka liidataan waddamadan liibiya ma ka liidataan namiimiya ma ka liidataan keeya ma ka liidataan maxaa magdhowdiin u raasan markee waxa weeye magdhowdiini waxaa idin duud siiyey ya renti secrets tuuga mooryaana oon sharci aqoonin oo dal aqoonin oo waxa maxay ahteen unka micnihiisa aqoonin oo maamul aqoonin oo dowladaha dhibaatada ku dhaca aad aqoonin waxay xaq u leeyihin iyo waxaysan xaq u lahayn marka annaga waxaana haysta marka maxay ahayteen renti secrets renti secrets oo horjoogo yahay maxaa ma farmaajo renti secrets uu horjoogo u yahay maxaa ma farmaajo marka waxaan leeyahay unka anoo idil cabdullaahi farmaaja shacabkaygina la qaatay waxaan idin leeyahay unka waan idin dacweynaynaa dowladaha galbeedka iyo maraykanka maxkamadaan idin la istaagaynaa 30 sanoo dowladdeenni burburka ahayd sharcigii waa dhinac marteen unka waa dhinac marteen because sharciga unka idiin degan yahay ma ahayn waddan afrikaana oo gaangeester ah oo renti secrets idiin ah inaad annaga nabad ilaalin noogu keentaan oo amisoon noogu keentaan oy gabdhaheenni kufsadaan oy hantideenni boobaan oo xasuuq baan noo geystaan ood annaga been nagu madadaalisaan ood annaga qarxyada noo keentaan oo aad tiraahdaan argagixisaa taal argagixisaa joog argagixisaa fadhida oo annagii tuugo intaad renti secrets keensateen ya intaad keensateen maxayta tuugo idiin shaqeeya oo dadweynaha deentii lacagtii aad ku bixinayseen tuugadan afrikaankaa noo keenteen annaga oo sharciga nagu soo dejiseen lacagtaa siisaan lacagta aad ku cuntaan xalane lacagta aad ku cuntaan kenya unko waxa weeye lacagaha aad siisaan renti secretska kulli waxaa lagu leeyahay dalka soomaaliya waa deyn dalka soomaaliya lagu leeyahay marka waxaan idin leenahay sharcigii unka mara nagana saara nimankan afrikaanka a noo keenteen oo maxay tahay renti secretska oo shacabka soomaaliyeed beenta ugu sheegteen oo maxay ahayteen ee dowladaha afrikaankana aad rabtaan inaad marsiisaan sharciga annaga aad nagu bilowdeen sharciga annaga nagu bilowdeen inaad dowladaha afrikaankana marsiisaan baad rabtaan naga bixiya sharciga unka aad degsateen annaga nagu soo dejiya ma garatay maxay ahayteen maxay ahayteen noo soo dejiya ina laali intii dowlado oo isku dhafana ciidamadoodina keena nabad ilaalinta dalka soomaaliyana u soo istaaga bilkuliyaba naga saara ciidamadan afrikaanka ee soocan ee yuuga ee yuuga ah aad noo keenteen ha aad noo keenteen ee tuugada ay maafiyada ee renti secretska ee nimanka liidarada afrikaanka idiin soo xuleen oo deenta aad lacagtaa siinayseen deen soomaali ay leedahay waxaan idin leenahay naga saara waan idin dacweynaynaa maxkamadaan idin istaagaynaa 30 sano dhibaatadaa nagu hayseen xasuuqaa nagu hayseen
magdhow baan raadsanaynaa maxkamadda caalamka adduunkan idinka dacweynaynaa. Naga bixiya, naga bixiya. Maanta Kenya inay xasuuqdo, shacab masaakiimiina maanta Kenya inay xasuuqdo, uu nagu daajiya dalka Maraykanka, may gartay? Barkee waxa weeye, barkee waxa weeye tigreyga ishalayto maxaytan abbi dagaalka isku kiciyey dowladda Ethiopia. Wakasa Maraykan cunaqabateen ku soo rogay maamulka Ethiopia oo yiri maxaa loo xasuuqay, maxaa loo taabtay Tigrey, maxaa loola hadlay Tigrey? Wakasa cunaqabateen lagu soo rogay Ethiopia, dowladdeeda Ethiopia oo abbi hogaaminayo iyo Eritrea cunaqabateen lagu soo rogay. Because waxa weeye cover buu ahaa, way u shaqaynahayeen, si gaara ayuu u ilaashanahaya dowladda Maraykanka. Tigrey in la taabto ma uusan rabin. Tigreyna waa kuwii annaga na xasuuqay, uu nagu keenay magaalada Muqdisho Maraykan. Uu yidhi xasuuq, uu yeeba moota safiirka ka ahaa dalka Ethiopia, may garatay? Marka sidaa ku ogaada Soomaaliyey inaad tihiin cawaan tuugo nilii soo kiraystay nimankan xamar jooga ee Mooryaanta. Ma aniga shacabka, aniga maaha shacabka haweeye inaan haysto. Mooryaan waxaa iyaha tuuga lasoo kiraystay ee renti sikriska ayaa Mooryaan agtayda ka, walaa haweeye walaa daarood. Tuugadana loo soo kiraystay kriminaalka ee xamar noo fadhida, ee u shaqeeya beeloodka u shaqeeya, ee qabiil beeloodka u shaqeeya, ee tuugadoo dalka soo burburiyey. Waxa weeye waxaa dalka loogu hayaa, waxaa maalinba nin loogu keenahayaa, waxaa la isugu keentirhayaa, waxay safiiradaha noogu heshiinahayaan, waxa maxay ahayteen, maxay ahayteen wadaninimadii nin kastoo wadan yaan afka loogu dhigahayo loo ugaarsanayo loo dilaya. Waa noocaas ay nagu hayaa UN-ka ee beenta ah, ee sharcigii UN-ka ay ka laabteen, ee sharcigii UN-ka dhinac mareen, baal mareen. Annaga sharcigii UN-ka waa inaad nagu qaadaan, waa inaad ciidamo nabad ilaalina keentaan oo isku dhafana bilkuliyaba Afrikaanka dalka waa inaad ka saartaan, Afrikaanka dalka waa inaad ka saartaan. Dowladaha dariskare total minti nabad ilaaliya Soomaaliya kama noqon karee, waa inaad naga saartaan wixii aad noo geysateen. Dowladaha galbeedka iyo Maraykanka waa idinku dacweynaynaa, maxkamad baan idinku samaysan dhibaatadaad noo geyseen, burburkaa nagu samayseen, shacabka aad qarxinaysaan, shacabka aad dhulka la goynaysaan, shacabka dhiigooda qubanahay waxaa mas-uulka ah UN-ka, mas-uulka UN-ka dowladaha galbeedka iyo Maraykanka mas-uulka. Danahooday fiirsanahayaan, dalba ayaw yaa kuleh, dalba ayaw yaa kuleh. Barofesorka halkaas la soo sheegay, yohoy he Maxamed waxaa la yohoy he Budlaar inuu taga he, yohoy he Maxamed meesha laga soo saar. Waa barofesor halkaas uu soo fariisanay, markaas leh waxbaan bartay, waxbaan bartay, mutacallim baan ahay, ma garad? Yohoy he Maxamed waa inuu tagaa he Budlaan, waa inuu tagaa he Budlaan, waa inuu horta lagaa geliyaa he. Yohoy Maxamed qabiil uu keenay he, yohow he yohoy. Asagoo halkaa biijo dheer lintuu soo fariistay, soo labisto oo afkiisa qolfo iyo biijo iyo wasakh ka muuqda intuu halkaa soo istaagay, qabiil usoo fariisan hayaa, usoo fariisan maayo wadaninimo, usoo fariisan maayo UN-ka dhibaataday Soomaaliya u geysatay, usoo fariisan mahayo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed inuu hadlo, usoo fariisan mahayo maxaytan dhibaatada Soomaaliya lagu haya 30 sano, usoo fariisan maayo tuugada ee renti sikriska ee lasoo kiraystay inuu banaanka ula soo baxo, usoo fariisan maayo asagoo kalena loo soo kiraystay. Waa renti sikris, sikris anaa idin sheegaya Soomaaliya, waa renti sikris. Waryaha banaanka usoo bax, horjooga maxamed farmaajo banaanka usoo bax, waryaha banaanka usoo baxa shacabka usamee, u sheeg chapter 7 in lagu hayo. Waryaha shacabka in maxaad la dhibaateeyay dowladaha maxayeeteen UN-ka iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka usoo bax inay dhibaateeyaan dalka, barkee waad baqaysaa in lagu xiraad ka baqaysaa? Barkee renti sikris baa tahay inaa hadashaa diidan tahay. Dacwadii laga maxay dacwadii lagugu soo qoray maxay ahayteen? New York Time ayaad ka baqaysaa in lagugu xiro? Haddaanan dacwadaas xaq been lagaa sheegay waad soo bixi lahayd, waad ka hadli lahayd maxamed farmaajo? Horjoogow, horjoogaha halka qabiil u ahow, horjoogaha xamar fadhiyow, horjoogaha tuugada dhiilka la galayow, horjoogaha dalkiisa qiyaamayow, horjoogaha la haystahahow, horjoogaha renti sikrisow. Waxa weeye
waxaad la aamusan tahay in lagu xiro hayaad ogtahay, ma hadli kartid, jeeq ma oran kartid, dacwada kugu furana waad ogtahay, may garatay? Waxa weeye waxaa leeyahay UN-ka, UN-ka waxaa leeyahay ciidamada Afrikaanka dalka waa inaad nooga saartaan, ciidamada Kenyana waa inaad dalka nooga saartaan, ciidamada Kenyana waa inaad dalka nooga saartaan, ciidamada Afrikaanka waa inaad nooga saartaan. Waa inaad sharcigii UN-kaad soo dejiseen annaga nagu hogaamisaan, waa inaad nagu hogaamisaan, waa inaad nagu hogaamisaan. Idinka yeeli mayna annaga, annaga idinka yeeli mayno, may garatay? Waxa weeye waxaad waddanka ka haysaan waan idin ognahay. Ayaan dhaweyd dalka waxaa loo diray oo visit ku soo samaynaysay naag la yidhaahda Fendin Brown. Fendin Brown waxay soo xaqiijisay gobol kastay visit ugu tagtay, riboot bay Mareykanka u soo saaraysay, riboot baa loogu diray qabiil kasta in maxay ter qabiil beerood uu askar ka yahay, gobol kasta in qabiil beerood uu hogaamiyo, gobol kasta inuu qabiil beerood ka shaqeeyo. Waxay sheegtay maxay ahayteen magaalada Muqdisho, ninka fadhiya maxamed farmaaji horjooge maamulka ka jira ee shacabka Soomaaliyeed beentana loogu sheegay, dowlad federaal baa jirta Soomaali u dhaxaysa, waxay xaqiijisay Fendin Brown baa la yidhahdaa, waxay xaqiijisay oo ribootkii soo qortay oo Mareykan u gudbisay ee dowladaha galbeedka u gudbisay ee UN-ka u gudbisay magaalada Muqdisho, ninka maxamed farmaaji la leeyahay horjooga ah halka been hogaamiya in qabiil beelood ay tahay magaalada Muqdisho maamulka ka jira, maxay dowladka la sheegay ee ka jirta, ciidamada ka jira, shaqaalaha ka jira 85% inay yihiin qabiil beelood oo la yiraahdo beeshi hawiye. Garoowey tagtay, galmudug bay tagtay, Hargeysay tagtay, Jubbaland bay tagtay, Koonfur Galbeed bay tagtay, Hirshabeelay tagtay, waxay soo qortay Xamar bay tagtay, waxay soo qortay horjooga maxamed farmaaje inuu hogaamiyo hal beelood, 85% inay ciidanku yihiin ciidan beelood oo qabiil la yiraahdo hawiye, shaqaalaha magaalada Muqdisho inuu yahay ciidan beelood oo magaalada Muqdisho ka yahay hawiye, maamulka magaalada Muqdisho uu maxamed farmaaji horjooga ka yahay ciidan beelood oo la yiraahdo qabiilka la yiraahdo hawiye. May garatay? Ayay soo qortay ribootkiin u geysay UN-ka, may garatay? Marka UN-ka waxa weeye waxay rabaan hawshay maanta nagu fuliyeen inay forever ku socoto Soomaaliya iyo dowladaha Afrikaanka in lagu sameeyo Soomaali inay heshiiso oo Soomaali maxayteen nabadeeda loo soo celiyo oo Soomaali maxayteen nabadeeda la ilaaliyo oo Soomaali lagu maxayteen lagu hogaamiyo sharcigii UN-ka. Waxaa diiday dowladaha galbeedka iyo Maraykanka sharcigan cusub aynu lagu fuliyey waxaa hindisay oo keenay oo ku shiray arrintan waa dowladda Maraykanka iyo dowladaha galbeedka. Sababta aawadeed weeye waxaan u noqonnay yaa dowlad baade waddan baayow yaa kuleh, waddan dayacanow yaa kuleh, yaa kuu maqan waddan dayacanow, waddan dayacan oo jaahiliina oo raggii dhahay waxbaan barannay lugaha ku dhegan yihiin oo wariyaashiisii lugaha ku dhegan yihiin oo joornaaliyaashiisii lugaha ku dhegan yihiin oo ay u shaqeeyaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ay yihiin rent seekers, say horumar ku gaaraysa ma gaarayso horumar, kama kacayaan? Maalin kasta waxaan ku jiraynaa ohin, maalin kasta ohin baa ku jiraynaya tacsi. Adeer banaanka usoo baxa horjooga maxamed farmaaje ma soo noqonaysid? Ruwaayad baa lagu beendhigay, ruwaayad baa been lagugu sheegay, ma soo noqonaysid? Waa tegaysaa, ma soo noqonaysid? UN-ka waxaan ka codsanayaa oo idil cabdullaahi farmaaja waa in aad maamulka iyo sharcigii UN-ka aad nagu dejisaan. Ma idinka yeelayno niman qowsaaraah oo gacan ku dhiiglayaalah oo dalkoodii faraalla ka qaad ka noqdeen oo Afrikaan ah oon waxba xeerinaynin inaad annaga sharciga nagu soo dejisaan inay nabadda noo ilaaliyaan.
idinka yeelayno annaga waa nuguxaad gudubteen annaga shacabkeenni waa layseen annaga kufsi baad noo geysateen annaga hantideenni baan boobteen annaga waxa weeye sharci darraa nagu haysataan annaga waa noo qayisheen annaga deynta lacagtaadna siinaysaan free maaha waa deynta dalka soomaaliya xoolihii dalka soomaaliya deyntaad qaadataan waxaa lana ku cuntaan waa xoolihii dalka soomaaliya waa deynta dalka soomaaliya may garateen waxa weeye idinka yeeli mayno markay sharciga u taagan u n ka hadday nabad ilaalin dalkay ku samaynhayaan waa inaysan xaq inaynan ku xadgudbin diintooda waa inaana la dhibaataynin waan xaqooda la ilaaliyaa waa inaan xoolahooda la boobin waa inaanan la dilin waa inaanan maxasuuqin waa inaanan kufsi loo geysanin waa in si dacdaraa oo foolxumaa loo geysanin waa in xuquuqdooda la ilaaliyaa waa sharciga u yaalla u n-ka u n-ka u n-ka waxay ka tirsan yihiin maxay ahayteen shan waddan oo bermaned ah shan waddan waa maraykanka waa faransiiska waa maxayd ingiriiska waa rashiya waa china china iyo rashiya waa diideen saddexdii kale waa isku raaceen fitaa la saaray in soomaaliya sidaa lagu hayo fitaa la saaray in soomaaliya sidaa lagu hayo in soomaaliya saa loo dhibaateeyo in soomaaliya saan weligeed ku jirto in renti seekarisna loo adeegsado waa waxay go-aanku gaareen u n-ka soomaaliya ay waxaan idin leeyahay marka soomaalida xalaashaa ee waddaniyiinta ee dalkiina rajo kale ee shacabka ku nool raba inay badbaadisaan oo xaqa shacabka ku nool xaqooda u ilaalisaan oo khayraadka dalka soomaaliya ilaashataan oo soomaalinimada idinkaga weyn tahay arrintaa waa inaad u istaagtaan maxkamadda waa inaad ka dacweysaan maxkamadda waa inaad ka dacweysaan heeg waa inaad tagtaan kow magdhowdiina ingiriiska iyo talyaaniga inaad u tagtaan oo ku dacwootaan magdhowdiina ingiriiska iyo talyaaniga waa inaad ka dacwootaan si magdhowdiina nilii siiyo labo waa inaad sharciga u n-ka leeyahay lagu xadgudbay ee nilagu dhibaateeyey waa inaad maxkamadda u istaagtaan kenya waxay idinku laynaysay intuu axmed madowa fadhiyey kenya waxay idinkugu soo xadgudubtay ayadoo ka mid ah sikariska renti sikariska sikariska ah ee lasoo kiraystay ayadoo ka mid ah ciidamada nabadda sugaysa dalka soomaaliya amisoonta beembeemta ah ee afrikaankana loo keenay iyadoo ay ka mid tahay ayay xuquuqdeennii iyo dalkeennii ku soo xadgudubtay inay diyaarada nagu rushayso wax bini aadamnimada ka baxsan inay dalka soomaaliya ku samayso inay nagu dhibaatayso inay nagu xasuuqdo inay caruur iyo xoolo iyo hamti ay dhul ka dhigto oo hilibkoodii googoyso ay lugaha ciidankeeda intay soo galaan shacabkii reer gedo ay mindi ku googooyaan si bini aadamnimada ka baxsan ay hilibkooda cadcad u gooyaan si bini aadamnimada ka baxsan ay nagula dhaqanto may gartay mas-uulna waxaa ka ah dalka maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah ayagaa noo soo diray ayagaana ka dambeeya ayagaana gacmaha noo xiray dal cunuqabateen lagu qabtay oo la yidhi hubkii lama siin karo waa cunuqabateen dal okubeeshi ku jiro dal lagu rogay chapter seven sababta ciidamadii loogu soo diray inay nabadda ilaaliyaan ya ay u xasuuqayaan intay soo galaan shacabkii dumarkii iyo caruurtii iyo hamtidooda u xasuuqayaan oo hilib mindi ku googooyaan askartoodii shacabkii soomaaliyeed may gartay adduunka ma dhicin adduunka ma dhicin waddan lagu sameeyeyna ma jirto arrintana lagu sameeya annaga waa inaad ka istaagtaan soomaaliya waana lii dhaamaa reer hebel iyo reer hebel qabiil hebel iyo qabiil fulaan soomaalinimada u istaaga soomaalinimada u istaaga ismaaciil cumar geela waa renti sikris uhuru waa renti sikris ma garad raggan xamar joog hogaanka u yahay horjooge maxamed farmaajo wiilka hawiye wiilka kastuumada hawiye tuugada hawiye mooryaan tahay dalka burburisay hogaanka uyo kastuumada ugu jiro ya waxa weeye usoo bax banaanka u sheeg shacabka soomaaliyeed renti sikris haddaad tahay adeer waa ku ognahay annaga renti sikris haddaad tahay waa ku ognahay annaga
وصباح بنانك وريا وصباح بنانك شعب كوشه انا شابتر 7 كجرنو انا كوبيش كجرنو ما قرتي انا سن يو انك ودادي لوغو تلقالي شرعي يو انك نرغو قادر وشيك شعب كوريا بنانك وصباح وصباح بنانك وصباح بنانك أرجع حس الصومالية كجرتة، الشباب بقى كجرتة، أنا جاي سكو كان هو بين هيان، أنا جاي هو بقى سكو كان دي بهيان، أنا جاي قرحية سكو كان دي بهيان، أنا جاي بس عسو قينا، مالك است أسكر بلاد وقبيلة، أيو أنتم صوت تبا برو، ودين تلقو سيو، ويرى الدولة دفدر على كان هاي، صومالي بانو دهيا، بو هالقبيل بلاد سيا، هالقبيل بلاد أيو سيا، حقيقة سوري الله بدي بقوله مليون. لبادي بقوله مليون اقدر كوسيسي المشروعي ده كوسيسي وريا محمد فرماجو هرجوغو حقيت جيسي لعقتي دولة فدر على الشعب كسومالت كسو قالتي حقيت جيسي حقيت جيسي ما حد كو قبطي حقيت جيسي واحد كو قبطي جوهر يافغويات كو ديستاي او سومالي دي كالي او قبيلة دي كلو سومالية أو الدولة الفدرالية كتقصو قادتي أو الصومالي دي كليتو أو القبيلة دي كليتو أو مملكة الدولة الفدرالية وأن الصومالي ودحية أو حقيقيسي لبدي بقول مليون توك خاينة أو توك لدي الجري أو مافيا لدي الجري أو خاين ودنا أو علوش وشقيستا أو أن حين أياتي أريجي متك الروب لفيكسل توجا أديركيس دتك حسوقي أديركي دتك حسوقي ما قرتي السنة ترك لا إيجاد إيجاي عبد قيد للي ولا تليها توجا ودتين كل جيم بوهاتين رنتي سيكرس باتي رنتي سيكرس باتي رم بريدي شيء غيانو حقيقة والله يدين شيء غيانو سمالي حقيقة مرك قار كود موشين كي هاي بونقونية بركة واقعه ما يودن كي يجي دبعت هذا لغو هايو واقعه ما يدبعت هذا ودن كي يجي شعب كي يجي القصة ما ينهايو واقعه ما هاي يو إن كيون نخيام إيسان نجاو بين نوشي إيسا يشرح يجي يو إن كيون لقال لي حداي وشرح يجي يو إن كده لغو فولين ودبعت هذا لغو كيسني شعبت يجي يو إن كا تاوي وحال حركة مركي قاركود فقرتي هذا القبيل أنك هنوغ مشغولين هنا أنك قبيل هنوغ مشغولين صومالي وامت صومالي وامت هوية نوادت كيغي إساق نوادت كيغي صومالي كلا نوادت كيغي مقع صومالي بان نقد حيسا دقام بان نقد حيا دين بان نقد حيسا لوقت بان نقد حيسا إيك بار نقد حيا، جنسيات بار نقد حيا، أنا إذا توجا ده إدل صارن، الرمتي سيكريس كا، إدل كيجا بوبيسا، إدل كيجا حسوق قيسا، إدل كيجا دعيسا، إشر إتوج نما إيسو صارتي، يقولنا فلين إيسا، أيك سورتشي ده، ديك سورتشي ده، أنا قبل نقول لحين هيان، أنا قبل نقول لحين هيان، يرير فلان، نو، نو. أنا الشعب كهوية ما هايستو أنا الشعب كهوية ما هايستو توجد رنتي سكريسك سكريسك أنا هايستا توجد الله سكر هايستي أبش بدولة ده قلبت كي مريكة كسكر هايستي أما في هذا الدرك يجا بربريي على شو دوش قايستي عشا أو أفدوبين شعب كصوماليات أو أفدوبين شعب كقبيل كهوية أو أفدوبين أيان هايستا توجد أسر هايستا أو إني عبد شكر كوكية توك حن كاين عرفتي شكورة كما هادلان صومالي كذا لا كما هادلو صومالي ده حمر روح سوقي كما هادلو ما قالت ما قالت وها وي توك وي ما كان نوع عامي انا هي هوغامين هيا ما نوع عاس كرسي اي سو صار يا دولدا قلبك نو بيد كديدي يو ان كو يو ان كو UNK وحوية النبض إلى لنتي UNK شرعي دكتين وإن النقصود دكتسان وإن النقصارتان مقرتي وإن النقصارتان أمي سودان أفريكان كونوصو حريسين وقبلها النقصان هيا ودتك النديل هيا
oo wax bini aadamnimada ka baxsana samaynaya oo naxasuuqaya oo dalkeenna waxay u qabanhayaan aysan jirin lacagtaad ku siinaysaan ay tahay deyntii dalka soomaaliya waa inaad naga saartaan waa inaad naga saartaan annaga dhibaatadaa noo geystee kulli waa idinku dacweynaynaa magdhow baana raadsanaynaa soddonkaa sano dhibaatadaa nagu samayseen soddonkaa sano u n o dhibaatadaa nagu samayseen maxkamadda weyn oo heegaa idinka dacweynaynaa adeer ciidamadii isku dhafanka ahayd adeer sharciga u n-ka sharciga u n-ka waa inaad nagu soo dejisaan oo nagu hogaamisaan oo nabadda dalka soomaaliya ku ilaalisaan uma baahnin annaga afrikaan annaga uma baahnin maxayd afrikaan liidarisa oo ah maxayd rentisikrisa oo la soo heshiiseen uma baahnin uma baahnin cid aa qaldi kartaan ma jirto cid aa khiyaami kartaan ma jirto cid aad is oran kartaan waa jaahiliin xoolaa ma jirto idin sheegaya runbaa idin sheegaya soomaaliya soomaaliya wallahi runbaa idin sheegaya xaqiiqda idin sheegaya ka weynaada qabiil qabiil baa biisni looga dhigahayaa ka weynaada ka weynaada ka weynaada soomaalinimada iyo dalkiina iyo dantiina iyo walaalihiina soomaaliya oo dhibaataysan usoo istaaga xaqiina inaad raasataan usoo istaaga magdhowdiina ingiriiskii talyaaniga inaad ka doonataan usoo istaaga inaad barataan sharciga u n-ka micnihiisa maxaa loo soo dejiyey u n-ka u n-ka maxay tahay hooshooda u n-ka arrinta ay u samaysteen oo adduweynaha loogu sameeyey maxay tahay sharciga u n-ka waa inaad ogaataan ana xaqiiqdaan idiin sheegahayaan runbaan idiin sheegaa runbaa idin sheegaa ma gartay hadduu leeyahay cunuqabateen baa kusoo dejinayaa maraykanka kenya hadduu leeyahay kenya cunuqabateen maxaad markii hore kusoo dejin weyday markii hore maxaad igu soo dejin weyday markii etoobiya tigrayga iyo kenyaatiga xasuuqahayeen reer jubbaland maxaad igu soo dejin weydeen maxaad uga qaban weydeen maxaad saciga u marin weydeen maxaad amisoonka uga saari weydeen sharciga u saari weydeen ma gartay haddaad afar ciyaal dadkii ciyaalkii maxay ta la qaaday annaga wax weyn nooga dhigaysa aawa dadkii horey dhaawacday aawa dadkii horey laysa kenya aawa etoobiya axmed jaajuus markii lasoo geliyay jubbaland aawa tigreygii dadka laynahayay dhaawacoodii xaggee la geeyey yaa daaweeya dhaawacoodii xaggay ku maqan yihiin xaggay ku dambeeyaan xaggay ku dambeeyaan cidaad khaldi kartid male maxamed farmaajo cidaad khaldi kartid ma jirto ma gartay horjooge horjooge khaa'in la haystaa ee kastuumaha wiil ku jiraa tahay anaad ku sheegay wiil u ah hal beel la haystay horjooge u ahbaa tahay ayagaa kursi ku keenay ayagaana kursi kugu fadhidaa wax federaal la yidhaahdana ma jirto tuugiyo khaa'inka wax dowlad federaal la yidhaahdana ma jirto soomaaliyaani la khaldin soomaaliya magaciinaa lacagta lagu soo qaataa magaciinaa deynta lagu dardashaa gobol soomaaliyeed asagoo wax ku qabanaya ma aragta asagoo lacagta soo daldalanahayo wax ugu qabanahayo mashruucyada lasoo siiya asagoo soomaali u qaybinaya ma aragta waa maya waa maya waa maya federaal baa nahay federaal federaal matida waa lagu haystaa chapter seven baad ku jirtaa ayaa ku beeshi la haystaa tahay federaal dal xor ahaa qaata federaal dal xor ah oo afrikaan loo soo kiraysanin oo afrikaan xasuuqaynin tuugo rentisikrisa xasuuqaynin ayaa la yidhaahda oo madax bannaan oo doorasho xor iyo xalaal ku timaada yidhahda federaal federaal ma tihid doorashadaas ku haystaan doorasho xaaraana weeye selection baa la yidhaahdaa dadban weeye bay garatay isaa lagugu haystaa rabtaa qof io cod waa diideen waxaad u diideen haddaysan wax ku jirin waayaa u diideen qof io cod
xil dhibaanada inay shacabka soomaaliya soo doortaan waa u diideen. Markay tuugaa tihiin, renti seekers baa tihiin, rag lasoo kiraystay baa tihiin. Ma gartay gaalada idin soo kiraystaad u shaqaysataan xalana idin fadhiya dowladaha galbeedka iyo maraykankaad u shaqaysaan. Tuugaa tihiin, moryaan baa tihiin. Ma gartay marka annaga cidad khalti kartaad ma jirto. Annaga waxa weeye, annaga waxa weeye nabad ay noo keentay UN ma jirto, aan dhibaatahay. Ma gartay UN-ka sharcigii UN-ka lagu fuliyay ayaa dhinac marto baal martay. Ma gartay xaq ma ahan Maraykanka Itoobiyana inuu tigray maxayte cunqabateen ku soo dejiyo dowladda federaalka, maxaa tigrayga u taabatay Eritrea in cunqabateen lagu soo dejiyo, maxaa tigrayga u taabateen? Weli ma aragteen dalka Soomaaliya, Kenya dhibaatada inoo geysay, Amison Afrikaagana loo keenay iyagoo cunqabateen lagu soo binay dalka ka yimaadeen? Weligeed ma aragteen Kenya? Weligeed ma aragteen iyadoo cunqabateen lagu sameynahayo? Waa maya iyadoo la leeyahay ka bax dalka uga bax, ma aragteen oo nalaga saarahayo dhibaatada Kenya noo geysatay? Waa maya waxaa tihiin ay baktiyaa tihiin marka Soomaaliya ay baktiyaa tihiin. Marka maxaa ma farmaajow Soomaaliya ku meereeyeen ciidamaa keenay, ciidamaa soo tababaray, ciidamadaa soo tababartay waa ciidamo beelood. Ma garta hubka iyo raashinka iyo sadaadda iyo baabuurta dalka magaalada Muqdisho keena ayagaa gacanta ka saarta? Ma gartay argagixiye ay la dagaalamahayaan ma jirtay? Al-shabaab ay la dagaalamahayaan maana waa wax Soomaali loogu been guurayo? Waa been Soomaali loo sheegahayo? Ciidamadan aad geynaysid maxay ahayteen? Meesha la leeyahay dhuusa mareeb maad geysid? Ceel weeq maad geysid haddaad Soomaali u dhexaysid? Haddaad hal been u shaqaynin? Haddaad nin hawiye ahayn? Haddaad kastuume hawiye ku jirin? Ciidamada beeloodka maad geysid ceel weeq? ilan adaa dhahayaana xukume, ilan adaa dhahaya maxayte dowlad federaal baan ahay? Maad u xaq soortid? Madhuusa mareeb baa dhibaato ka socotaa? Madhuusa mareeb baa shacab lagu xasuuqahayaa? Maad geysid maxayte ceel weeq maad geysid? Maad soo istaagtid? Maad tiraahda Kenya ha naga baxdo? Maad tiraahda dowladaha Afrikaanka ha naga baxaan? Maad hadashid? Okay, waxaa tahay renti secrets. Tuug baa tahay, khaa'im baa tahay, mana soo baxaysid, mana ku soo noqonaysid. Waa ballan Ilaahay. Bisha soo socotaan ku sugahayaa Axmed Madoobe, 2 sanaad ugu darteen waa sugahayaa adigii midkan fiigsadee tuuga ah iyo adeerkiis oo la taliya ah iyo midka xunku argagixisada maxaytan ah ee dowladaha Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ku daajinahayaan Fahad Yaasiin iyo qashinka kula taliya. Waa sugaynaa annaga 2 bilood bishan way dhalatay, bisha soo socotana waa sugaynaa Axmed Madoobe in xilka laga qaado, laga wareejiyo iyo inuu isii fadhiyo Jubbaland. Waa sugaynaa annaga, waa ku sugayaa. Waa ballan Ilaahay tahay sababtaad ku timid Prime Ministerka ood i khiyaantay Shariif Afgaduud Mooryaanka Tuuga ah asagana renti secretska ah ya sababta Prime Minister lagaaga keenay iyo faroodka kasoo gashay Kennedy iyo Maraykanka ballankaaga qaaday inaa bannaanka soo dhigaa ballantaas ay wax arnin hadaa tahay 4 sano ugu dara Axmed Madoobe wir tuugo foqol tuugo foqol tuuga tihi oo renta secretska tuug weeye saacabti qaydiid sasinata looga dhigi karaa see muuse sule iyo yuluxo senator looga dhigi karaa? See maxay haytan sheekh Shariif looga dhigi karaa madaxweyne? See xasan sheekh madaxweyne looga dhigi karaa? Waa renta secrets, waa tuuga Mooryaan ah, waa tuuga Mooryaan ah isla shaqaystaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Waa tuugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.